سعيد سليمان ميري هانتي دوري هوري سومالي لان اي وقت جي حكومتي او هجامين يا مدحوين السيلانيو او ورفيديان كولاها اللي هتل كدالي مجالا برعو يا سيرس ميوش عيين وكبها حزب حاكم كترى دالك هاي كولمية وهاني هانتي دوري هورش غي سبب تو حزب كولمية وقاهو لالاي مادام او شركي شروين حزب نوضي شروين عيد وافطوبا نتيجة سنة لسيو اوجيهي waxa ka soo baxay ana la sii ogeeyay inta la kulahayna aanay jirin aasaasiyaasha xisbiga iyo tiirarkii uu waaweynaa xisbiga dowladkiisan qabo dadkiisan maxamed xashwaarkiisan jaamac shabeel si looga toqontay warkiisan wuxuu noqday xisbi ninkii maamulo cidna la wadaagin cidna tala uga ogolayn muuse mant xir xisbiga lagu tartamay maayo cid ugu weynayna sana ma jirto maadaama xisbiga noqday xisbi qofleeyahay wuxuu ku dambeynayaa de in laga dareero in badan way ka dareerto in badan ka baheelanaysa in badan go'aamadu way gaareen anuu maanta waxaan calaamadeeyay xisbiga kulmiyeena ka baxay waxaan ay musharax u taagan golaha wakiilada waxaan iska sharxi doonaa ku biiri doonaa xisbiyada kale xisbiga waxaan uga baxay markii hore waxaan u galay waxaan arkay xisbi dalka kor soo qaaday baritaare waana dhacday in muddadiisa ilaahay joogay dad waxba ma isbedelay miisaaniyada qaranka isbedelay horumarka isbedelay dhaqaalaha isbedelay kalsoonidii dadka isbedeshay waxaan arkay inuu yahay xisbi dalka iyo dadkaba anfacay xisbiga demadamo aad aragto inaanu dantii qaranka wadin there is no reason dadka loo lugooyay lama sinna afkaartuna ma sinna xisbigaanu arko in danta qaranku ka muuqato ayaan ku biir doonaa insha Allah jamhuurkii xisbiga iyo bableeshiga xisbiga ee doorashadii labaad doorashada uu ku guuleystay xisbigu qof niyad u haya kuma jiro markaad aragto deegaamada laga doortay maanta hadii doorasho la qabto I believe inaan helaan geesta kala Siciid Saleeban Mire hantii dowri hore ayaa sheegay in ballanqaadadii kala duwanaa ee madaxweyne biixi shacabka Soomaaliland uu ballanqaaday aanay waxba ka fulin waqti xaadirkani waxaanu wuxuu ballanqaaday waxyaabo fara badan wax Allaah wuxuu ballanqaaday xabad kama fulin waxa madaxweyne ugu nasiibka badnaa Axmed Maxamed Siilay markii uu madaxweyne noqday intaanay 12 sano u dhamaanin waxa Allaah waxa wasaaradda Soomaaliland ku taala wala dhisi haddii gobolta iyo haddii degmada ay wasaarad aan la dhisin ma jirto intaas oo MCH bal sameeyay intaas oo iskuul bal sameeyay waxaan la sameeyay ma jirto waxa looga tagay sarban siilay ugu muhiimsan $500 ugu muhiimsan $500 laana ugu muhiimsan sidana waxa looga tagay inta ugu yartay ilaa $15 million hanti dhowra gudban waqtigaas waxa uu ballan qaaday meel walba waxa uu ka ballan qaaday waan wada fulkareen oo daraskii miisaanada tuusaneed uu la ku 400 milyan bay ahayd waxa dheeraa 60 milyan oo ahaa kab miisaaniyadeed oo dawladda imaarad ku siinaysay bil walba 5 milyan siinaysay sanadka waxa 60 milyan 60 ka milyan akoonka dawladdu kuma dhicin buuga miisaaniyadana kama muuqan wuxuu ballan qaaday dhameystirka wadada ceergaabo waxa uu dhagax dhigay jid loogu magacdaray jidka nabada oo loogu talagalay gobolka leeyahay buuhoodle in lagu xiro gobolada kale dib looga ma maqalba jidkii nabada waxa ba yaraatay wadanka santabashooyinka gobolada bari oo dhan Soomaaliya sanaag bari awdal wadanka san wax ka dhacay waxaas oo dhamaa wasluug iyo tabasho iyo balama fulimo waayay Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishanka saab burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom